hagaag markana waxaan aadeynaa anatomy oo markaasi qaab dhismeedka of the heart ee wadnaha qaab dhismeedkeeda ayaan markaasi qaybtan aynu markaasi ku baran doonaa. Wadnaha marka hore marka la fiiriyo qaabkan ayuu marka u samaysan yahay. Markaan u fiirino hore hore ahaan anterior view hadaan u eegno qaabkan ayuu u samaysan yahay, waxay ka kooban tahay wadnaha qaybo kala duwan, qaybo waa xidido waayo ilan waa meesha sidaan horey usoo sheegnay shaqada ay qabato wadnaha. Waxaa ka mid ah in ay tahay meesha laga sameeyo maxay dhiigga in ay markaasi ka qayb qaadanayso. Asal ahaan dhiigga waxaa laga soo sameeyaa lafta loo yaqaan bone marrow ama lafta dhuuxa. Marka qaybaheeda haddii aan aadno qaybtan waxa la yidhahda bronchi cephalic trunk, ama kala yidhahda qaybtan oo dhan saddexdan qayb ah, bronchi cephalic iyo trunk. Erig trunk waxa waaye qaybaha jirka marka laga reebo adimada iyo sidoo kale madaxa marka laga reebo qaybahaas oo dhan waxa la yidhahda waa bronchi ee la yidhahda cephalicna waa madax way, trunkna waa bronchi waa waxa waaye marka shay uu sii qaybsama. Tusaale waxaan soo qaadanay respiratoriga oo kale markii aynu joognay trakiyaha wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, haddana wuu sii qaybsamaa, yacni shay tuba ah inay sii qaybsanto oo mil wax yaryar ay noqoto. Marka bronchi cephalic trunk iyo marka la yidhahda qaybaha dhodhan, tani waxa la yidhahdaa superior vena cava. Vena cava waa soo sheegnay waa xididada markaasi wadnaha soo galo way, gaar ahaan ama laba loo qeybiyaa superior iyo inferior. Superior waxa waaye waa kuwa dhiigga ka keena way, ama xididada dhiigga ka keena qaybaha sare markaasi jirka, waana labada xidid marka ugu weyn ama wuxuu ka mid yahay xididada ugu waaweyn ee markaasi wadnaha soo gala. Sidoo kale waxaa jira right pulmonary artery, waa halbowlaha markaasi sambabka midigga markaasi usii geeya. Aan sii socono magacyadooda aan kala sheegno: ascending aorta, way aorta waa xididka weyn ee dhiigga markaasi wadnaha ka qaada ee qaybaha kale jirka usii geeya. Sidoo kale waxaa jira pulmonary trunk, waxa la yidhahdaa jiro xidid way isaguna labadan qayb ayagana waxa la yidhahdaa right pulmonary veins way, sida magacaba aad ka fahmi karto waxay xididada kasoo waxay dhiigga kasoo qaadaan sambabka, waa xididada dhiigga kasoo qaada sambabka markaasi midig. Sidoo kale qaybta waxa la yidhahdaa right atrium, waa qolka sare ee midig way. Sidoo kale right coronary artery, coronary artery-ga kan markaasi markaasi midig dhanka midig xiga way. Qaybtana waxa markaasi la yidhahdaa right ventricle, waa qolka markaasi hoose ee midig way. Inferior vena cava-na waxa waaye waa markaasi xididka weyn ee qaybaha hoose ee markaasi jirka ka keena dhiigga ka keena. Inferior vena cava iyo superior vena cava ayaa markaas soo sheegnay. Haddii markaasi aynu kala qaadno kuwan, midkan waxa la yidhahda waa left common carotid artery, ama kala yidhahda midkan hoosena waxa la yidhahda left subclavian artery, ama kala yidhahda guud ahaan qaybtan oo dhan waxa la yidhahda aortic artery, ama kala yidhahda waa xidid weyn way, ama xididka ugu weyn ee wadnaha dhiigga ka qaada way. Markaasi qaybtan waxa la yidhahda ligamentum ay waxa loo yaqaano arterioles arterio sum ayaa marka la yidhahda tubadan ama xididkana waa kii hore ayuu markaasi cagsi ku yahay, waa left pulmonary artery way. Sidoo kale waxaa jiro left pulmonary veins ayaa markaa jiro oo qaybta midigna way jirtaa, qaybta bidixna way jirtaa. Kuwana waxa la yidhahda auricle of the left atrium way, yani meelaha markaas ku hareereysan circumflexus artery ayaa markaas la yidhahda qaybtan waa xidid halbowle ah way. Left coronary artery, right pulmonary coronary artery waa uu jiray. Qaybtan waxa la yidhahda left ventricle ayaa markaa la yidhahda qaybo waxaa jiro oo markaasi kala bara ventricle-ka ama qolalka hoose, waxa la yidhahda anterior interventricular artery ayaa markaa la yidhahda qaybta ugu hooseysana waxa la yidhahdaa abacus. Abacus waa qaybta ugu hooseysa. Haddii markaasi aynu u eegno wadnaha wuxuu u garaacmaa qaabkan ayuu markaasi u garaacmaa, wuxuu leeyahay qaab garaacitaan. Markuu garaacmaayana waxa waaye wuxuu sameeyaa dhiig mar uu tuuraay iyo mar markaasi wadnaha dhiigga uu soo galaayo waaye.